بسم الله الرحمن الرحيم وعنا وانا اكسند صاحب صاحبي ميل والبوا جوكتان كسو دوادا مركلة يفلنقين كسابسن قدهان عالمك قيبتان وحن يا دي رد نو معلومات مهمة او كسابسن وركي قدن بيا دقال كمارين كغزة قصارها عيدا كي اسرائيل هذا لذا كسو بحامة سولين فلسطين اي كوا افري لباطن في قصاراي قارسيين عيدا كإسرائيل إيو hadallada kala duwan ee ka soo baxay dowladda maraykanka oo arinta dagaalka ku aadan muxuu ka fekerayaa raiisal wasaare benyamin netanyahu isbahaysiga saddex geesoodka ah ee ruushka sacuudiga iyo imaaraadka carabta waa maxay qorshaha ee maxamed bin salmaan maxamed bin zayid iyo valadimir putin ay u degayaan madaxweynaha dowladda maraykanka jo biden ma waxay doonayaan inay saameynay ku yeeshaan doorashada soo socota si mar kale loo doorto madaxweyne donald trump waa maxay danta saddexdaani dowladood ugu jirta in mar kale madaxweyne trump la doorto baidhanna daaqada laga saaro arrimahaas iyo qodobo kale ayaan qaybtan ku falankayn doonaa insha allah soo dhowaada mar kale ka mid noqon saaxiibadeenna aad baad umahadsan tahay wararkii ugu dambeeyey haddii aynu egno diyaaradaha dagaalka ee israel waxa ay duqeeyeen oo gantaalle ay ku garaaceen xaafadda jabaaliya lagu magacaabo waxaana lagu warramaya dadka duqaynta ee waxyeelada ay kasoo gaartay inuu ka mid yahay weriya anas al-shariif lagu magacaabo oo aabahii ku geeriyooday dhinaca waqooyi ee magaalada khaza kadib markii gantaalo lagu garaacay dhismaha aabahii iyo qoyskiisaba ay deganayeen Eh, saaxiibada anas shariif oo la hadlay telefishinka al-jaziira ayaana waxay sheegeen in diyaaradaha dagaalka ay e si gaar ahaaneed ay u bartilmaameysadeen guriga aabahan ee eh, lagu magacaaba jamaal oo lixdan iyo shan sane jir ah oo ku noolaa xerada jabaliya ugu dambeynna halkaas ayuu ku geeriyooday sidoo kale waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan anas iyo qoyskiisa inay saacado badan ku qaadatay in guriga ay tagaan maadaama diyaaradaha dagaalka israael si weyn ee halkaa ay u duqeynayeen dhinaca kale waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in xarumaha caafimaad ee magaalada bersheba layidhahdo oo gudaha israa'iilla la dhigay ilaa iyo labaatan iyo toddoba askari oo dhaawacyo ah afar iyolabaatankii saaci la soo dhaafay sida oo kale israa'iiliyiinta iyagoo adeegsanaya duumo dheereeya waxaa la sheegay inay dhanka xeebta ay weerar ay ka soo qaadeen oo ay weerareen xaafadda dayr albalax la yidhaahdo halkaas oo gantaalo badan ay ku garaaceen dhinaca guutada ciise diin al qasam waxay sheegeen ina askar badana ka dileen ciidamada isral k sae lasoo dhaafna dhowr taangi aygubeen madaxa siyaaada midoda r joseh orel dakiswaaseegay in burburka magaalada aza marka la fiiriyo aad kaga badanyahay burburkii soo gaaray guud aaandalka jarmalka magaaloyinkisitsodadagaaabaaddunida waxaana uleeyaa ma aan wax la aqbali karayo dhibaatada adadka raidkkala kulmayaagantaalada isral alka cad ee dalka marykanka waxa uu yii waxaan weli kasoo horjeednaa taageerada ah in xabajoojin guud ahaaeed laga dhaqangeliy marinka a sidaas waaa jn kirby iya sidaata maamulka madaxweyne jo bide waaalagu waramaya inay ansixiyeen in ira laga iibiyo aa iytan kun oo madaafiicda taangiyadaah iyadoo la hareyn maray ongreska talaabadan eh, lagu horeen marayo kongreska ee eh, isra looga iibinay madaafiicda tangiyada qiimahd waxa gaaray mrwtaaabadaleecqasiidaamar netnahu waxaka fakraya xaalada magaalada a sidanon dontdagaaakadib oo waxa u leeyahay isral oo keliya ayaa mas-uul ka noqon doonta amniga magaalada aza had dagaalsoo idlaad uutada cdn aam waacaw asoo bandhigeen muuqaallo muujinaya siday u bartilmaameysadeen ciidamada isral kadib weerar ay ka fuliyeen xaafado dhowr ah oo ka tirsan marinka a isbahayiga saddex geysoodka ah ee imaaraadka carabta sacuudiga iyo ruushka isbahaysigaas oo kadhana dowlada markanka marka hore in dowladahan ay isbahaysia noqdaan ma ahan arin cusub waxay ka wada tiirsan yihiin ururka hadda loogu magacdaray r al oo sacuudiga iyo ruushka ayqybkruushkana garwadeen uu ka yahay waxaa kaloo ay ka tirsan yihiin ururka layihahdo opec plac oo ah urur shidaal soo saara dowladahana qaybay ka yihiin hadda marka waxaay doonayaan maadaama labadaasi urur ee periks iyo opec plucba ay kula jiraan dowlado kale in iyaga ay sameeyaan isbahaysi kale oo cusub kaasoo ka dhana dowlada maraykanka waxa loo socdana waa laba arin isbedel guud ahaaneed oo maraykanka ka dhaca iyo arinta ku saabsan dhaqaalaha dowladda maraykanka iyo reer galbeedka waynu arki doonnaa xogta oo rasmi ah bartamihii sanadkan sii dhammaanaya madaxweynaha dalka mareykanka jo biden ayaa booqasho wuxuu ku tegay qaar ka mid a dalalka carabta gaar ahaan sacuudiga waxaana uu halkaasi uu tegay si ay dalalka carabta ay u raacaan reer galbeedka uguna taageeraan go-doomintii madaxweyne valadimir putin la go-doomiyey wixii ka dambeeyey bishii februari markii dagaalka uu ku qaaday dalka ukrain balse dhammaan dalalka carabta waa ay diideen oo waxay yidhaahdeen annaga ma doonayno inaan qayb ka noqonno arrintaasi iyo inaan sii kordhinno tirada shidaalka aynu soo saarayno sababto ah waxaa la doonayay in shidaalka wadamada carabta ka yimaada lagu kabo ama kab u u noqdo shidaalkii dowlada ruushka oo reer galbeedkii oo idil ay cunaqabateeyeen shidaalkiisiina iska joojiyeen waaan halkaasi faaiid ka helay shiinaha oo shidaalkii ruushka dhaqaal yar intu ku iibsadakaga iibinay dlaa kal oocaam sidadaraadeed arbacadi maaadhacay sidaynu ognahay dowladaha carabta wixii ka dambeeyey dagaalka ukrein indhaha ayaa u furmay waxayna qaateen go'aano ka duwan kuwii horey looga bartay waxaana ay saaxiib ay la noqdeen ruushka iyo dalalka kale ee dhinaca bariga shiinahana waa ay soo dhowaysteen madaxweyne valadimir putin ayaa isaga oo diyaaradihiisa saahoy la yihaahdo ay wehlinayaan oo gantaalana ay saaran yihiin waxa uu tegay maalintii arbacada dalalka carabta gaar ahaan sacuudiga iyo imaaraadka carabta وليبا وحقوه ورمراي إمارات كعربتها هل كاس أو كلما أو كلا ياشي محمد بن زايد مدحوينها الدولة دي سوطة إمارات كعربتها فرينتا أو درين مدحوين بوتي المركي دلال كعربتا أو تغي وحي أحايد إن قو أدو منتي أو كجري اللي وعب سيقلين يقبيها بماشي كباح دي هادي بنان كا أوسو بحو هيك أيا قبانا يسا دولة دي أوتغو المحكمة دي هيك أيا أوغ عنقلين يسا أهرما هاس أو إدل مدحوين فلا دمير بوتين وأوسو إدليي داغ دايونا sidoo kale carabtiina wa y la qaateen arrintaas madaxda carabta ee uu la kulmay madaxweyne valadimir putin waxay isla qaateen laba aragti ama laba go-aan oo waaweyn go-aanka koowaad wuxuu ahaa in shidaalka ay soo saarayaan dalalka carabta iyo ruushkaba hoos loo dhigo ilaa shidaalka qaali uu ka noqdo arintaasina waxay culeys weyn ay ku noqonaysaa guud ahaan dalalka reer galbeedka ee saaxiibada la ah maraykanka kuna dabafaylay markii cunaqabataynta uu ku bilaabay ruushka wixii ka dambeeyey februarikuwaas oo hadda dalal badan oo caalamka ah oo reer galbeed ah dareemaya culeyskii shidaalkii tirada badnaa ee ay ka heli jireen ruushka ee gebi ahaanba daaqada ka baxay tani waxay fursad u noqonaysaa marka go-aanka ah in shidaalka la soo saarayo hoos loo sii dhigo waxay fursad u noqonaysaa dalalka kaliijka iyo ruushka oo lacag badan ayaa kasoo galaysa shidaalkooda aad ka u yar qiimo ayuuna yeelanayaa haddii suuqa la keeno wliba hadda waxay qaateen dalal dhowr ah oo ope kamid a in hoos loosii dhigo shidaalkii la soo saarayay arintan marka waxaa laleeyahay waa dharbaaxo weyn oo madaxweyne jo biden wixii uu ka doonaya carabta gebi ahaanba maadaama uu ka waayey madaxweyne putin ayaa isaga oo aragtidiisa wata imaaraadka carabta iyo scudigaarintaasi kala hadlaytalmraedharbaaxada lagu tilmaami karayo

shinaha dhinaciisa arrintan waxbuu ka karkaraynayaa waana kii isku soo dhoweeya sacuudiga iyo iiran iyo dalalka kale ee gobolka oo maraykanka markii hore uu kala ilaalinaya inay isku soo dhowaadaan kala ilaalintii maraykankana daaqada ayay ka baxaysaa bariga dhexana waxa uu yeelanayaa weji kale haddaba dhinacasi marka laga eego madaxweyne jo baidan ee fashil kale ayaa kaga imaanaya madaxweyne butin isaga oo nabad qaba ayuu dib ugu laabtay magaalada moscow sacuudiga iyo imaaraatka carabtana way iska diideen inay madaxweyne butin a heegan ama maxkamadda heeg ay u dhiibaan butinna wuxuu dareemayaa nafis aad u weyn oo caalamku wuxuu u muujiyey inaanay ciidina wax ka qaadi karaynin moscowna wuxuu ku laabtay isaga oo duulaan ku ah dhaqaalaha dalka maraykanka iyo siyaasada weliba waxay doonayaan arinta doorashada haddaba si aan arrimahan wax badan ugu ogaado isbahaysigan uo madaxweyne valadimir putin uu samaynayo ee sacuudiga iyo imaaraatka carabta qayb ay ka yihiin waa maxay danta ugu jirta yacni dan intee la eg ayay dadaalka intan la eg ay ka leeyihiin butin maxamed bin salmaan iyo maxamed bin zayid taxliilin kale iyo waxyaabaha kale oo kasoo kordha barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha allah